marka macnaha meel ma furo كل عام وأنتم بخير عيد وناكسن waxaa maanta dunida iyo daafaha caalamka laga dareemayaa damaashaadka maalintii koowaad ee Ciidul Adha xilligan waxaan ku sugannahay masjidu Saxaaba 3 oo ku yaala xaafadda furayaasha ee degmada Warta Nabadda masjidkan ayaa maanta waxaa lagu oogay salaadii ciid salaada kadib waxaan codbaahiyaha la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadweynihii ku tukaday masjidka ayagoo nala wadaagay dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalintan sidoo kalena hawada u mariyeen salaan saaxiibadood iyo ehel alxamdulillaah rabbil caalamiin waan ciidnay ilaahay xamdigii si fiican baan ku yidnay dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan khaasatan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak ayaan leenahay walaalayaal ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa mahadska leh na soo gaarsiiyay maalinkan weyn ee Ciidul Adha aad iyo aad ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaan u mahad celinaynaa marka labaad waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan u dirayaa Ciidul Adha waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum bil khayr taqabbalallahu minna wa minkum salih al a'mal hambalyo leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ciid wanaagsan jamaatul khayr in farxad waxa way maanta ciida إن شاء الله تعالى جمعة الخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحام هله إلهي سبحانه وتعالى إن سو غارسيي أنغا oo caafimaad qabna maalintan barakaysan maanta waa maalin farxadeed waa maalin ciid ah waa maalin muslimiinta oo dhan ay dabaaldegayaan caalamka daafiyiisa marka alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta waxaan leenahay muslimiinta meel ay joogtaan baa hambalyo ciidul adha كل عام وأنتم بخير dadka xujaydaana xajka Allah ka aqbalo annagana ciid iyo acmaasha wanaagsan Allah naga aqbalo dhammaan muslimiinta meel ay joogaana waxaan u diraynaa hambalyo waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa ta'aala in soo gaarsiiyay waqtigan qiimaha badan oo maanta ay tahay shaacirta islaamka ugu weyneed oo ciidul islaam ay tahay ilaahayna soo gaarsiiyay yaan u mahad celinaynaa Allah naga aqbalo acmaasha aan soo wadnay iyo mid aan hor u gari doono Allah naga aqbalo ciidan iyo ciideeda kalena nabad Allah noo gaarsiiyo waxaan dareemaynaa maanta farxad iyo aad aan soo koobi karin muslimiinta waxaan uga hambaleynaynaa meel kasta joogaan inuu ilaahay ka aqbalo acmaasha ay sameynayaan taqabbalallahu minna wa minkum salihul a'mal markooda waxa leeyahay hambalyo waxaan u hambalyeynaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ugu hambalyeynaa ugu tahniideynayaa munaasabadda Ciidul Adha waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan kullu caam wa antum bikhayr magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cali waxaan ku suganahay mashaadka Saxaaba 3 oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ma sha Allah maanta waxaa ka soo qayb galay salaada jamaacada ah salaada Ciidul Adha ee maanta lagu tukanay mashaadkan aad aan ugu faraxsanahay sida quruxda badan oo Ilaahay nagu gaarsiiyay bishaan sidoo kale waxaan si gaar ah ula hadalnay mashaayiqdii ku sugnayd masjidka ayagoo ka hadleen munaasabadda Ciidul Adha ummadda waxaan kaloon u soo jeedinayaa oo tala ah maanta waa maalin khayr badan aad u wanaagsan acmaash wanaagsan in lagu dadaalo oo macnaha meelaha khayraadka waxyaalaha khayraadka lagu dadaalo oo waxaan ku yiraahdaa sida hadda dadka ay sameeyaan Soomaalida aan la sameeynin oo sidaha macnaha oo kiga waxyaalaha oo macnaha si kale waxyaalaha in la adeegsanin waxyaalaha khayrka ah wanaaga ah dadka macnaha maanta ay adeegsadaan waxyaalaha xumaanta diinta ka hormaada ay waxyaalahaas aysan sameeynin khayrka iyo wanaaga ay ku dadaalaan ayaa macnaha u soo jeedinaya waliba si gaar ahaan oo khaas ah cibaadada insha Allah ta'ala maanta in loo joogteeyo ilaa maanta waa yawmul ayaam tashriiq ayaan ku maxaa maalin ciid ah oo aad iyo aad u fadli badan oo shacairta islaamka aad u weyn tahay marka waxa lagu weyneynayo ilaahay shacairta lagu weyneynayna waa daaca ma aha in meelaha la iska sawiro oo meelaha la iska ciyaaro ma ahan waxa ilaahay loogu dhawaada shacairta islaamka lagu weyneeyaa marka insha Allah ta'ala waxaan u darminaa maalin kasta cibaadada wata in cibaadada lagu camiro cibaadada la joogteeyo si gaar ahaan maanta kale in amaala yacni iyo meel kale aan lagu dhumin waqtigii oo lagu dhameeyo waqtigii lagu dadaalo oo la geliyo
wax adiga adduun iyo aakhiraba ku anfici doono insha allahu tacaala. maxamed cabdi cadde, Hadiyuddin TV, magaalada Muqdisho.